barnaamijkeenii sayniskii nolosha ku soo dhawaada daawadayaal, sidii aynu ku ballansanayn xalqadanina waxay maanta noqon doontaa xalqad kooban oo aynu ku wareysan doonno martideenna sharafta leh guddoomiyaha ururka shaybaadhada masomla iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaynu ku wareysan doonaa. Guddoomiyuhu waa maxamed cabdi maxamed oo bidixeeda fadhiya, guddoomiye xigeenkana waa farxaan cabdilaahi muumin oo midigteeda fadhiya. Waxaan doonayaa inaan markaasi ka wareysano wareysi yaroo kooban. Somla maxay tahay, maxaa ay u taagan tahay, maxay qabtaan, mihnadoodu waa noocee, qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay hegsanayaan, waxay u qabsoomay iyo waxay hegsanayaan ayuu wareysigeenu ku saabsanaan doonaa qaybtan maanta xalqadan kooban. Marka waxaan ku horeyn doonaa guddoomiyaha ururka shaybaadhada walaalkeen maxamed cabdi maxamed. Soo dhawow maxamed. Waa mahadsantahay cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsantahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galno. Waan idinka mahad celinaa cabdiraxmaan iyo TV-geena Star intaba. Su-aasha haddaan u imaado, Somla sida magacaba ka muuqata waa Somaliland Medical Laboratory Association. Somla waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan shaybaadhistayaasha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Qof kastoo shaybaadhista ah ayaa xubin ka ah oo u shaqeynaya. Waxaa la asaasay 2006 aasaaskii koowaad ee Somla. Waa urur u taagan isku xidhka dhammaan shaybaadhistayaasha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Laga soo bilaabo 2006 waxay isu beddelay kolba hoggaan cusub oo nidaamka wuxuu doortaan yahay maxaa la dhahdaa nidaam dimuqraadiya oo 2 sannaba ay cid xilka hayso. Deetan 2 sano marka ay dhammaadaan cid cusub lagu wareejiyo. Weliba waxyaabaha aad ku cajiibka waxaa ka mid ah in bil cayiman xitaa ay leeyihiin oo sanad kasta bisha ugu dambeysa December sanadka xilku dhammaanayo 2 sano markuu hayo bisha December in xilka la wareejiyo. Marka waa urur saa u shaqeeya, ujeedadiisuna tahay isku xirka dhammaan shaybaadhistayaasha Somaliland. Qof kastoo shaybaadhistaya Somaliland uu xubin ka yahay. Waa si wacan maxamedow. Marka waxaan jeclaan lahaa maadaama guddoomiyihii tahay inaad noo raaciso roolka guddoomiyaha iyo adiga professionkaaga iyo waxaad ururka u qabato. Okay, dhowr sanood baa kolay istul saaran. Mid waxa weeye aniga iyo professionkayga, anigu waxaan ahay shaybaadhisti, inkastoo waxaba kaloo health science-ka aan diyaariyey, haddana waxaba ugu badan aan ku faano wax ka mid inaan shaybaadhisti ahay. Shahaadada koowaad ee shaybaadhka ayaan markaas ka diyaariyey Aadna Aadan University. Shaybaadhka Aadna shaybaadhada markaa tiimamkii ka bixi jiray waqtiyadaas, haddana intii dambena waxaan ku diraa markaas inaan waqtigaasoo diblooma lagaga bixi jiray digriigana sii raacino. Markaa ku tukufaray kurishkaygu waxa weeye background-kayga shaybaadh weeye. Roolka guddoomiyaha marka Somla laga hadlayo normal ahaan waa hogaamin. Horta guddoomiye marka laga hadlayo waa hogaamin, wuxuu hogaaminayaa oo uu madaxu yahay 13 xubnood oo lala doorto oo ka kooban yihiin markaasi board of directors la yidhaahdo guddida. Markaa roolkiisa horta koowaad waa hogaamin iyo isku xidh xubnahaas. Iyo sidoo kale de 2 sano isagoo boordkiisa la tashanayo guddoomiyuhu inuu dejiyo siyaasadihii lagu shaqeyn lahaa 2 sano. Taa weyaan roolka marka. Waa si wacan guddoomiye maxamed, aada baad u mahadsan tahay, si kooban baad loogu qeexday. Marka Somla waxyaalaha ay taagan tahayna oo noo sheegtay, waxaan weydiin lahaa guddoomiye xigeenka Farxaan, maxaa u qabsoobay Somla 2006 buu maxamed noo sheegay la aasaasay, kolay mar haddaad ka mid ahaydeen boorkii xubnaha ka ahaydeen, waxyaalaha u qabsoonay ilaa iyo hadda Somla 2006 waxba nooga taaban kartaa? Waxaan mahad celinaynaa cabdiraxmaan oo runtii barnaamijkan maanta nagu casuumay iyo Star TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib haddii aan usoo noqdo su-aasha, runtii Somla waa dee urur shaybaadhistayaal oo ka jira dhammaan Somaliland oo lasoo aasaasay 2006 sida guddoomiye u sheegay. Haddii aan su-aasha usoo noqdo oo maxaa u qabsoomay ilaa 2006 Somla aan sharaxno, horta runtii waxyaalo badan baa u qabsoomay Somla. Somla maanta waxay leedahay horta xafiis guud oo loogu soo hagaago oo hergeysa ku leedahay xarunta
sidoo kale somla waxay leedahay maxay tahay dhamaan gobolada Soomaaliland oo waxa uu jooga representatives ama xubno kamida oo gudiga ku jira oo waxa weyn halka ayaguna shaqadooda ka wada somla meelo badan ka soo shaqeysay oo ay kamid tahay maxay tahay inay la shaqeyso jaamacadaha dalka oo maxay tahay aanu leenahay maxay la xarun lagu training center oo lagu toobaro dhamaan ardayda jaamacadaha oo u baahan maxay tahay practical-ka oo noo qalabaysan oo aan qalabkii soo diyaarinay oo waxyaalaha qabsamay sidoo kale Soomla waxay train gareysaa dhamaan xubnaha shaybaaristayaasha Soomaaliland ee gobolada oo maxay tahay aan gobolada mararka qaar loogu baxo iyo mar Hargeysa caasimadda lagu train gareeyo sidoo kale Soomla waxyaalaha qabsamay waxa kamid ah in ay san labadii sano mar si transparent oo waxa weeyaan ilbaxnimo iyo xataarad ku jirto ay isu doorato oo waxa weeyaan ayna moron iyo maxay tahay waxna ayna ka iman sidoo kale Soomla waxa uu qabsamay in ay xiriir dhow la sameysay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo line minister uu nahay oo yadna si fiican uga shaqeynayo wada shaqeyn fiican naga dhaxayso horta guud ahaan waxyaalaha soo qabsamay inta kulli waxyaalo badan oo qorshaha nagu jiraana way jiraan laakiin ilaa 2016 marka la soo qaado waxyaalo badan baa qabsamay oo ay ka mid tahay in markii uu urka la aasaasay ayna lahaynba meel lagu soo hago ama xafiis aan lahayn waxaan leenahay xafiis wad equipment oo qalabkiisa iyo nidaamkiisa wata shaqaale leh waxa weeyaan da shaqeynayo active sanoro bushiga sidoo kale Soomla waxay train gareysay ilaa dhowr kun oo maxay tahay shaybaaristayaal Soomaaliland oo gobolada dalka ku kala filqsan oo sanadkii ama laba jeer ama saddex jeer oo kala train loo qabto kulli guud ahaan sida gudoomiyuhu sheegay Soomla waxay u taagan tahay ama wax qabadkii uu ku focus gareysan yahay in la capacity-ga maxay tahay shaybaaristayaasha Soomaaliland kor loo qaado sidoo kale maxay tahay oo training lagu kabo sidoo kale waxay u taagan tahay Soomla in qof kasto oo reer Soomaaliland uu membarka noqon karo oo shaybaaristayaal kulli ina haasay waxaad sheegteen xubnuhu inay doortaan labadii sanaba mar ay doortaan maamulkooda ama guddida sare uu leeyahay ururka leeyahay waxaad sheegtay gobolada oo dhan ay jirtaa wadanka oo dhan ka jirtaan marka qaabkeeba uga qayb gelisaa gobolada marka ay maradii central office ama xafiiska dhexe uu yahay ama guud uu yahay Hargeysa gobolada sidee baa uga qayb gelisaa markaasi shirarka haday tahay boorka inay kamid noqdaan ama guddida sare inay kamid noqdaan qaabkeeba marka iyaga sax horta guud ahaan 13 xubnood ee gobolada ku kala qoranay ee board of directors ee Soomaaliland 6 gobol ee Soomaaliland ba midhubin ba horta metela oo metela awda loo kala xubin ba metela gibili wax lay dhaadaa 6 gobol iyo gibili ba markii aan ku base gareynay marka 6+1 marka 13 waxa noqonayaan 6 gobol oo min 5 gobol ee waaweyn oo min xabada gibili waa 6 iyo 7 qof oo halkaas jooga marka inta badan shirarka waaweyn waan soo nimaadnaa oo waxa weyn waxyaalaha go'aan decision ka waaweyn waan ku wada qadanaa laakiin maadaama aan hal Hargeysa ayaa 7 qof xubnooda deetana team kan Hargeysa ayaa inta badan shaqada qabta wixii aan u baahanay kala gobolada yar aan u yarnaa marka shir weyn noqotana dhamaan xubnaha xitaa gobolada jooga iska daa board oo xubnaha gobolada jooga waa lagu soo cusumaa shirka si ay maalinta u doonto xubnahoogii iyo maxay tahay guddiga fulinta waa soo gudiga xigeenad maasantahay gudoomiye maadaama de shaqeynaysaan ururkiina urur uu yahay voluntary ama tadacunimo ku shaqeynaya oo professional mihnadayaal oo matalaya mihnadoodii matalaya su-aasheedu waxa weeye qaabkeeba ilan sidee baa ku heshaan funding ama muxuu ahay aada ku heshaan waxa ku socotiisaan ximaraday mutadacunimo tahay dadka maadaama uu yahay urur laga mid yahay oo wadanka oo dhan 6 gobolba waa lagaga jiraa xubnuhu subscription ama lacag joogta ah oo ay bixiyaan ma jirtaa mise waa un meelo kale laga yaabaa inaad wax ka heshaan way abdiraxmaan aad iyo aad baa mahadsan tahay su-aasha intaanan ka jawaabin waxaan ku yar dari lahaa waxyaabaha aad ka muhiimka wax ka mid ah Soomla waxay member ka tahay ururka shaybaaristayaasha bariga Afrika dhan taasina waa guul weyn runtii shir weynayaashoodan tagna oo aan ka qayb galaa
shirweynashii ugu dambeeyey sanadkii dhaweeytoro kale ka dhacay Rwanda team kamid baa tagay kii Uganda isagoo aan u diyaar garaysanahay ba COVID-19 ku xayiraadiisa keenay marka Soomaali waxa member ka tahay ururka shirweynasha bariga Afrika taasina waa guul weyn runtii ururka markaasi waxay member ka tahay ururka shirweynasha bariga Afrika su'aashaad hadaan u imaado caadi ahaan marka laga hadlayo ururada amba provisional associations kan noqdaan ba joojada noqdaan be waxaabaha aadka ugu dhib badan waxa kamida fanka iyo meesha laga heli karo waan caqabada jirta runtii wada haysta dhamaantood somla ahaan waxaabahan aad ugu dadaalay waxa kamida in ururka xubnaha aanu ka qaadno membership fiir oo ama lacag yar oo contribution yar oo ay bixiyaan taa way bixiyaan oo waxbaha ku taagan yahay waa sooraska uu ka soo gala ama meelaha dhaqaaluhu ka soo gala Soomaa waxa kale oo ka hela kab dawladda ayaan idana ka hela waxa kale oo raadsan aanuna fanka kala de isma dhiganay waxaan raadsanay inaan joogada kala u xareysano la shaqeyno kaasban raadsan waxa kale oo sameynaa oo inta badan iyadana aan isku daynayn in soo saaro income generation aan abuur oo anagu aan dad train gareyno daba tan dadka income generation ka soo baxo markaas ilaha ama source-ka dhaqaalaha Soomaali ka soo gala waa meelahaas aan inta badan ku ilaalinayna jiritaanka Soomaali iyo si waaritaanka madama uu gudbiyay bujiro dhacayda COVID-19 labadii sano ee ugu dambeeyay baa lagu jiray duruf adag lagu jiray saameynta shay baaristayaashu ay ku yeelatay COVID-19 kaasi durufaha waxa loo sheegi kartaa waayo COVID-19 baaritaanadiisa iyo xanuunka ogaashihiisa waxaan arkay in laf dhabar idin ku tihiin waayo de qofka xanuunka malaga soo baaray mal la tiskareeyay baa la leeyahay halka lagu tiskareeyay cid loo tagaya oo idinka marka qaab noocee buu idin saameeyay mar hadda front line joogtaan ama xaqii hore joogtaan oo idinku tihiin virus kaasi cidii ugu horeysay la tacaamulaysay ama shaqo ka qabanaysay ee handle gareeyay ee gacanta ku dhigaysay qaab noocee buu idin saameeyay hadaa tihiin shebaarsiyaasha way runahantii horta shebaarsiyaasha iyo marka laga hadlayo xanuunkan imka adduunka aafiyay waxaan oran karaa waa tiirka koobaad ama laf dhabarta cid la dagaalamaysa ama dagaalka kula jirta xanuunkan COVID-19 waa cid kaliye markasta front line-ka ama wajahada hore taagan waa cid kaliye ay u imanayaan dad qofkii positive ka ahaa baaraysa result-ka soo saaraysa dadka way runtii shebaarsiyaashu caadi ahaan waxaan oran karaa intii lagu jiray xanuunkan iyo dhamaa si guudba waa dad qabanaya shaqo aad u adag dhib badan hawl adag adag waajahaya naftooda u hurayay inay badbaadiyaan bulshada ay u shaqeynayaan ee kala duwan run ahaantii shebaarsiyaashu waxay ku jiraan marka normally loo eego duruf horta adag bay ku jiraan caadi ahaan marka la eego waayo waxay xalaga yaaba in shebaarsiyaha ay shaqeynaye maanta oo dhan daalaye xanuunada u banyaale kimikaaliska kala duwan u banyaale boqolaal wuxu kala duwan ay soo wajahayaan haddana wax laga yaaba waxaaba nolol maalmeedkiisa ama noloshiisa ka fiinayo caadi ahaan aanu hirin ba laga yaaba marka horta duruf aad u adag bay ku jiraan waana waxbaha Soomaali ahaan aanu doonayn inaan wax badan laga bedelo aanu taaganahay cod dheerna markasta ku sheegayno cid kasta oo loo shaqeeyo in shibaarista uu shaqeeyo inuu si gaar ah uga warayo xaaladda shibaarista because of meel kiriga shaqeynaysa ma jirto shibaar la'aan cid kasta oo shibaar umbi kiriga ay ku tirsan tahay raadirto shibaar bay ku tirsan tahay haduu shibaaristi ka maqan yahay waxba u shaqeyn maayaan oo shaqadiisu waa kala dhiman tahay inaga shibaarista marka waxa uu baahan yahay inuu helo daryeel fiican inuu helo salary ku filan oo wanaagsan uu helo oo aan idan ka yarin shibaarista la oranin talabada gelinba soo noqo $100 ku shaqay kii maxaa la dhahdaa lacagta ugu darar badan meesha soo saartana adigu soo saar yani waa waxba aan feerahin runtii arimahaas waxaan doonaynaa inaan aad uga shaqeyno insha Allah waa farimaha xagga damaanka dir doonay kama ay ku jiri doonta insha Allah laakiin waxaan u baahanahay inaan maxaa la dhahdaa inaan ka qabanaabay ay ku jirta sida uu saameeyay shebaaristayaasha waxaan aaminsanahay in toogada badan dadka shaqeeya goobaha caafimaadka ka shaqeeya gaar ahaan goobaha lagu baaro xanuunka COVID-19 in toogada badan xanuunkan uu ku dhac in toogada badan uu ku dhac waliba gudoomiye aan ka yar horsaday magaca yaba in aynu oran karno hadii goor caafimaadka marka la yiraahdo xagga hore waxa taagan dhaqtar iyo nurse baa dadku yaqaan laakiin qoliyahan waa jindul majhuul waxa weeyaan askarta la ilaawe aan la garanaynin
shaqada ugu badan ay ku dhacayso dhibta ugu badan ay soo gaarayso waa tan iminka dee sheegtay in xanuun kale wada saameeyo intooda badan uu ku dhacay waayo dee qofkii ugu horreeyay ee waxaan la macaamilayo qofkii xanuunka qabay markii laga soo qaaday isagu baaritaanka ku sameeyay ha waa naftood hurayaal runtii naftooda u huray inay ka hormariyaan bulshada sidii ay markaasi ay u badbaadin lahaayeen marka waxaan odhan karaa guud ahaan waa naftood hurayaal shaybaaristayaashu waa naftood hurayaal arrinka ah waxaa la yaqaanaa maxaa la yidhaahdaa waxaa la yaqaanaa nursing iyo marwa maxalada iyo dhakhaatiirta qudhan wuu jira runtii suwaana waxaan filayaa mala waa sidii suuqa loo kala horgalay laakiin hawshaa waan cid kastaa way ka dharagsantahay imanka wacyigaas wuu isbedelaya wacyigaas wuu isbedelayaa waanu rajaynaynaa shay la isbedelo la dareemi doono doorka shaybaaristuhu ku leeyahay caafimaadka runtii ciddii aan dareensanay inay dareemi doonto insha allah gudoomiye waad mahadsan tahay gudoomiye xigeen su-aashaan weydiin lahaa ee xigta waxa weeye maxaa train tailag baa diiwaanka idinku jirta maadaama oo lixda gobolba waddanka soomaaliland oo dhan aad deshay baadhada ururkoodii aad tihiin train tailag baa diiwaanka idinku jirta train tailag baase uu aad qiyaastii imise shaybaadh ayaa shaybaadha ayaa soomaaliland ama diblom ha noqdo ama digrii ha noqdee jooga baa isleedihiin mase inta idin diiwaan gashay maxay sihiin cabdiraxmaan aadi runtii taana su-aasha ka jawaabin haddii aan ku yaro noqdo maxay tahay ururkan iyo waxyaale u taagnaa oo ururdan kamid ka nahay sida guddoomiyuhu sheegay waa runo ururada geeska maxaata bariga africa kamid baa nahay sidoo kale somaliland marka loo eego guddidan maxaama ururkan ama guddidan n h b c da kale iyadan xubin baan ka nahay oo waxa weeyaan markasta gaha commissionka maxaata hirmadayaasha caafimaadka somaliland oo markasta xubin baa iyadana ku jirta intaa markaa kamida su-aashii aad weydiisaan u imaado ah imisan qof baa maxay tahay ururkan xubno ah membarka ama ka diwaan gashan guud ahaan horta waxaa imika ka diwaan gashaan 7-8 kun oo xubnood oo waddanka oo dhan jooga laakiin markaan aan israao shaybaaristada somaliland intaaba ka badan yihiin oo waayo sanad kasta waxaa kasoo baxaa jaamacadaha intaasoo qof dhammaan jaamacadaha dalka badankooga way dhigaan imika baan dhibatoonay waxaanu samaynay maxay tahay waxaanu samaynay dhammaan jaamacadaha oo dhan baanu tagnay oo registrationtirakoob baan soo samaynaa registrationka tirakoob oo kale tirakoobka waxaanu ka qiyaas qaadanay jaamacad kastaba maxay tahay ama fakalka maxaa layhaha laboratory departmentku intii uu jiray inta arday uu soo saaray deetana markaan imika isugu geyna waxay noqonaysaa qiyaas ahaan ilaa 15 kun 12 kun oo maxay tahay shaybaaristayaal inay ku nool somaliland joogaanshahaadadu doona haysto ama diblom aanu qaybinay diblom iyo degree iyo master intaasoo qaybsamaan iminka ilaa 15 kun shaybaaristayaal inay somaliland ku nool yihiin 6 gobol ee somaliland dhammaan jaamacadaha dalka badankooda way soo saaraan iminka maxay tahay iyo institution kale oo maxay tahay sida hargeys nursing school oo kale iyo institute kale oo maxay tahay iguna caafimaadka way soo saaraan mahadsantahay farxaan waa mahadsantahay guddoomiye xigeen guddoomiye waxaan doonaya inaanu xalqadeena kusoo gebagabaysano in aan idin siiyo fursadda maanta dadka ina daawan doono maxaad ama ha noqdaan bulshada reer somaliland guud ahaan ama dadka shaybaaristayaasha mihnada leh maxaa baaq halkan uga soo jeedin lahaydeen ku horeysaya guddoomiyaha bismillahi raxmaan raxiim waad mahadsanta mar labaad cabdiraxmaan fariintaydu waxa weeye aniga ku hadlaya ururka shaybaaristayaasha somaliland waxaan u kala qaadaya dhowr qaybood mid waxaan ku wajahan tahay shaybaaristayaasha somaliland waxaan leeyahay hawl adag baa haysaan ilaahay baa abaalkeeda idin celin doona insha allah bulshadiinnida waa u shaqaynaysaan hawsha adaga haysaan markasta aynu ku dadaalno inaan qualitygeeda iyo tayada hawsha aynu hayna aynu wanaajino oo hawshaynu qabanayna aynu sidii daacada oo lilaahiya u qabanno waa u qabataan taasu maynu baahna inaan sii xoojino runtii shaybaaristayaasha marka hawsha adag baa haysaan u dhabar adayga waa challenge adagoo nolosha runtii marka dhabar adayga ku jira insha allah u dhabar adayga hawshaas soo jeedadeeda kale waxa weeye dadka loo shaqeeyayaasha ay u shaqeeyaan shaybaaristayaasha somaliland hadday isbitaalla tahay iyo hadday meelo kale tahayba dhammaantood waxaan usoo jeedin lahaa dadka shaybaaristayaasha in si gaara looga warhayo shaybaaristuhu waa tiirka aada ogtiin hadduu maanta isbitaalkiina iyo goobtiina caafimaad ka maqnaaday inaanu shaqayn karahayn
لكن هذانا دين إنه نظام كان إنه مكولة رقم إنه أول رقم نون ما هي نكون رهنون إنه كصون نقو قلنا كهور قلنا كتبنا صون نقو عندنا ثنا إنه قارحنا مركن بيمن ككحل لنا نور البقوف جوب بهي وما شو سو شقتك مركو حبا آت كويري آت شبرست شو عوضة محكمة ده يجو شق هذا قبناية يجو إنكم كما قرش كوجو بدن ماشى صو صارية هذانا وحبا هاي قاتان استلريدني آت ويريه مركتها وحنا رن لها جوبها ملكليش جوبها iyo maamulayaasha goobahaaba arrinkaas inay xil weyn iska saaraan oo inay shibaaristaha ama inanta shibaaristaha inay ilaaliyaan oo ay noqdaan dadkaasi ay dareemaan dii muhiimada ay u leedahay marka taasna oo dhalaha marka runtii dhamaan bulshadana waxaan leeyahay shibaaristayaashu waa naftood hurayaashaas bulshada u shaqeynaya qof walba waqtiga intaad shibaar kale joogto kulli hawl adag bay hayaan hadii in case amba hawluhu ay dib u dhacaan amba habsaman ku yiraan sheebaadada runtii inaan dulqaad badan u muujino runtii ayaan oran lahaa runtii marka frontid waa taas waxaan marsanta gudoomiye gudoomiye had ku dari lahayd intaas ma soo oran karnaa wax weeyaan tiirarka caafimaadku ku taagan yahay tiirarka caafimaadku waa tiirka ugu weyn ee ma oran karnaa runtii waxaan oran karnaa waa run asaas waa tiirka ugu weyn haddii aan baadhista jirin dhakhtarna ma shaqaynayo nursing waxa weeyaan qof nursing oo pension u shaqaynaysa ma jiro dhammaantood dadka caafimaadka kale maxaa nursing iyo dhakhaatiirtii waxyaalaha kaloo dhan waxay wax ka sugaan waa shaybaadhistaha shaybaadhistuhu sida qorshahayga anaga noogu jirta shaybaadhistaha la wada sugayo waxa weyaan in qof dhan noloshiisa lagu aamiyo horta annaga xaggayaga inuu tayo yeesho ayaan mar kasta dadaalkay ku jirnaa waa qof quality loo dee resulti lagu kalsoonaan karo soo saaran noqdo sidaa guddoomiyuba sheegay horta da shaybaadhistayaashu waa mujaahidiin mujaahidka la sheegay haddii la doonayo shaybaadhka mujaahidiin waayo waxa weeyaan runtii waxay halis ugu jiraan waxa weeyaan inay xanuuno qaadaan waxay halis ugu jiraan in chemicals iyo waxyaalaha ay ka shaqeynayaan ku qorxo oo dhibaato gaadhiso waxay halis ugu jiraan maxaa toy shaqadoo ku badan sidoo kale saan xogogaal u nahay maxay tahay aanu ku sameyna maxay tahay meelo badan xog badan ka helay ma qaataan maxay tahay bayman ku filan ama mushaar yaro ku filan ma qaataan shaybaadhistayaashu berigii hore waxa loo jiray ragga ku badan laakiin iminka hablaha kusoo batay iyaguna markaa waxaan oranaynaa shaybaadhistayaashu waa wada mujaahidiin rag iyo dumarba runtiina annaga waxaa noo qorshaysan markasta inay quality oga tahdoodu fiicnaato waxaan leenahay dadka sidaa guddoomiyuhu baan xoojinayaa dadka loo shaqeeyaana waxaan leenahay u shaqeynayaana dee saad ogtihiin in ay waxa weyaan la-aantood aynaad shaqeyn karin iyagana qorshaha ugu darsada inaynaad ka maarmayn wuxuugana waxa weyaan wax wanaagsan oo ku filan dadka guddoomiyaha ku-xigeen waa mahadsan tihiin halkan xalqadan maanta waxaa inoo ku wareysanay guddoomiyaha ururka shaybaadhada maxamed cabdi maxamed iyo guddoomiye xigeenka ururka shaybaadhada farxaan cabdilaahi mu'min labadiinaba waan guddoomiye ku-xigeenba waan idin salaamayaa waan idin mahadnaqaynaa bahda dhammaan star t v iyo anigoo programka daadihinaya oo cabdiraxmaan maxameda waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan daawadayaal galab wanaagsan subax wanaagsan iyo waqti wanaagsan iyo fursad wanaagsan aad ba u mahadsan